بسم الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إخوة الكرام، وحان ربا إن وحير اسكو براروتنو شريعة يو إن سي قفك مسلم كإلهي ونمعدا إسلام كوسيي سدو إلى شان لها ولليال نعمة وين وين وح lagu bedeshaa aysan jirin weeye nicmatul islaam iyo nicmatul iimaan. Waayo waxaynu ognahay dad fara badan oo gaalo ah oo maanta haddii la yiraahdo lacag haysta, mansab haysta, laakiin gaalo ah oo haddii maanta hadda naftu ka baxdo weligii naar ku jirto. Cid kasta ay ogtahay haddii hadda naftu kaga baxdo kufr iyo gaalnimo inuu naar weligii ku jiray. لكن أدو هذا المسلم تهي وإله سبحانه وتعالى مسلم كارغي تنى الأمور تشيني إنا كترت ولقا تنى كتريس. طيب وحامر كترت ولا ليال تدفر بضان وقال الله إنا إياه إنا إلحاد يملحد نمو يعني الدين تكبحان وقال الله إنا إياه وهذا صواب حي وصومالي له بحجرة. أول dadkaas kale ku inaga ahaayeen laakiin hadda Soomaali waa ku biirtay, waan wax cad oo labad ogyahay. Waxaan ugu nasteexayana cid kasta oo ilxaad qaadatay ama yuhuud iyo nasraaniyo iyo kristan qaadatay in ay shareecadoodii wanaagsaneed ku soo noqdaan, inay islaamnimadoodii ku soo noqdaan, Ilaahay ku manastay subxaanahu watacaala. Haddii ay kusoo noqon waayaan oo ay kufriga ku dhintaanna ha ogaadaan inay weligood naar ku jirayaan, ama inaan mir laga khafiifinay naarta. Qaaluu yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, gaaladii naarta gashay waxay ku leeyihiin maaligow ilaahay noo bari oo ilaahay noo weydii, nafta waxa naga qaade. Marka ilaahay ha ka baqaan dadkaasi, ha usoo noqdaan islaamnimada iyo nicmada ilaahay siiyey. Haddii soo noqon waayo laba shay ogaadaan: kow, in aysan shareecada wax ay u geysanay aysan jirin, shareecada ilaahay baa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, bu ilaahay leh subxaana watacaala. Ilaahay baa ilaashanaya sunnada, ilaahay baa ilaashanaya qur'aanka, ilaahay baa ilaashanaya kitaabka qur'aanka ah, iyo shareecada inay sii socoto ilaahay baa ilaashanaya. Haddana waxay soo socotay 1442 sano, ninna muusan wadin, ilaahay iyo cid ilaahay u wakiishay ayaa waday subxaanahu watacaala. Min horta waxaad ogaataa marka inaad waxba yeelin, talabaad waxaad ogaataa haddaad ku dhimatid inaad weliga naar ku jirisid. Wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum.